السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضي يا ليدي لحانتين با ميلك ستا يوكو كستو موقال كي يوديك سو غاريو واحدو سو دواتان واركي تلفشن كي ستار ويدك كي منايا حارون تو تيفيقو كولي هاي مغالي دهر جيسا واركا ديرا برهاليك النقضة داوضي يا الوحيد لسعود سجيد دونتا عانيقو ايانا دي مرا قدو بدان واركي قيديكو هايننا وحا كميدا magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay tartanka orodka gaaban garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco dayactir lagu sameynayo muddo uu dayacnaa kadib ganacsade Axmed Ismaaciil Geelle ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland saxmadda wadooyinka magaalada Buurame ee daawadayaal warbixinayaan u idii ka hayna Mareykanka ayaa dalku galka kala noqday dacwada ogaha guud ee maxkamadda dambiyada ee ICC kuwaas daawadayaal waxa ka mid ahaayeen qaar ka mid ah qodobadan warkayga idii ku hayno qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baa intina wareed balse inta ka horreysa qadar haysiisa